gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdo Axmed Ayir ayaa maanta waxa uu kulankii ugu horeeyay la yeeshay isuduwayaasha agaasimayaasha laamaha dawladda ee ku sugan gobolka Awdal. gudoomiyaha oo shirkii ugu horeeyay laamaha dawladda ee ku sugan gobolka Awdal halkaasi kula yeeshay ayaa iyagu waxa goobjoog ka ahaa salaadiin iyo cuqaal ka tirsan kuwa gobolka Awdal. gudoomiyaha Cabdo Axmed Ayir oo la hadlayay mas'uuliyiintaasi ayaa waxa uu ka codsaday in ay si wadajir ah u wada qabtaan isla markaasina wadajir in ay hawlaha dalka wax qabadkeeda iyo horumarkeeda lagu gaari karo. waxaan rajaynayaa inuu helo gobolada kalena ku dhaafo ku horumaro aksan oo muwaafaqa oo dal inoo ah aynu kaga wada gaarno halle wadajirkaan ilaashano wadajirka qarannimo aan ilaashano halkan waa halkii dhistay qaranka maanta aynu ku dinaanoolina haysano xorriyadda iyo wanaagga aynu haysano horumarka iyo ma garanaysaa waxa aynu higsanayno waa halkii aasaaska iyo saldhigga u ahayd halle dawayna ka muuqata. isla goobtaasi gudoomiyaha gobolku waxa uu ku gudoonsiiyay shahaado sharaf shirkadda miisaan ee dhinaca dhismaha oo iyadu markaasi qayb lagu kordhiyay xarunta maamulka gobolka Awdal dhismaheeda fulisay taasi oo markaasi sheegay in ay tahay mahadnaq shirkadaasi lagu aqoonsanayo dadaalkeeda sida ay u gudbisay. kulankan maanta uu la yeeshay isuduwayaasha iyo agaasimayaasha gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa ah kii ugu horeeyay intiisa badanna waxa uu noqonayaa isbarasho iyadoo oo hadeedna ay noqon doonto ay isla meel dhigi doonaan qaabkii ay iskula jaan qaadi lahaayeen ee ay shaqada gobolka u wada dhaqaajin lahaayeen.